kulan wacan mar kale daawadayaal aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta kulan wadatashi iyo xog wareysi isugu jiray waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda soomaaliya ee guddiga dib u eegista dastuurka iyagoona uga warbixiyay halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka soomaaliya kulankan oo shir gudoominaya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa wasaaradda dastuurka guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka waxay madaxweynaha dalka kula wadaageen dadaalada iyo howlihii laga soo qabtay dib u eegista dastuurka wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane saalax axmed jaamac ayaa kulanka kadib u sheegay warbaahinta in madaxda guddiyada iyo wasaaradahaba ay madaxweynaha la wadaageen guulihii la gaaray iyo qodobo muhiim ay tahay in markaa la ogaado dib u eegista kaliya ma ahayd qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20-kii sano u dambeysay arrin socotay bay ahayd marka arrintaasi loo soo dhameeyo 2019-ka dhammaadkeeda madaxweynuhu wuxuuna u muujiyey political commitment iyo in uu arrinta hogaamin doono run ahaantiina jaha wanaagsan ay ku socoto carqabadaha jira arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay kulanba dambe oo sare inaan isugu nabaan isku afgaranay marka hadda waxaa la oran karaa wuu dhowdhow yahay dhammaystirkii dib u eegista dastuurku qodobna wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka kuleh